بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف، محصنات غير مسافحات ولا متخذي أخدان، فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم، والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا، وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون، والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم،
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. cashirkan cashirkii 4 wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka qur-aanka kariimka ah waxaana ka bilaabanaya juskii 5 ee ka mid ahaa 30 juz ee qur-aanka kariimka uu ka koobnay 12 aayadood buu cashirku ka kooban yahay ayadda 24 buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati الnisaa ayadda 35 waa ku egyahay min asuurati nafsihaa isla suuratu nisa kamida cashirkii ka horeeyey ayuu si toosa ugu xiriirsan yahay waa cashirkii u dambeysay in laga hadlay muxaramaadka haweenka aan la guursan karin ayaa la tilmaamay iyagoo dhowr qaybooda nasab wax lagu xarimay oo 7 iyo ridac wax lagu xarimay oo 7 iyo musaaharo wax lagu xarimay oo 4 iyo jamci kulmin wax lagu xarimay kolka waxaa soconaysay muxaramaadka ayaddii dhereyd baa u dambeysay xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu lakhi wa banaatu lukt wa ummahaatukum allatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca wa ummahaatu nisaa'ikum وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين تاسي وحلوا حنبارايا لبها وينا oo haddii labadooda mid ahaan dumar lagu qadaro aan isguursan karin ka maratin wa cammatiha gabariya eedadeed haddaad mid nin ka dhigto haddaad eedada nin ka dhigto adeer iyo gabartii bay noqonaysa haddaad gabarta ka dhigtana wiil iyo eedadii oo kale kadaalika ka bintin wa khaalatiha gabar iyo habarteed laba haddii midkood naag lagu qadaro aan isguursan karin lama kulmin karo iyadana wa an tajmacuu bayna al-ukhtayn ayaa lagu xambaarayaa in jaahiliyadu waxaa ku dhaqmi jireenna ilaa maa qad salaf islaamnimada ka hor waxaad samayn jirteen kaasi waaba tegey ka daba tegid male isagii makfira loo sheegay oo islaamka wuxuu baabi'iyey wixii maamul xumo aha ee ka horeeyey in allaha kaana gafuuran raxiima kolkaa walmuxsanaat naag la qabo oo 2 nikaax baan suuragal ahayn naag mar haddii nikaaxba lagu leeyahay nikaax labaad ma jiro marka wax la guursanayana 2 shardi ayuu guurku leeyahay naagta la guursanayo an takuuna khaliyatan can nikaaxin wa ciddatin wa muddacin bihimaa marka naag la guursanayo nikaax waa inay khaali ka tahay ciddana waa inay khaali ka tahay ama ciddatu nikaax ama ciddatu lwafaa ama ciddatu talaaq ama ciddatu shuuba cidda waa inayan ku jirin waxaa kaloo intaa lagu darayaa wa muddacin bihimaa binikaaxi laleeyahay anaa qaba oo nikaax lagu sheeganayo nikaax labaad lama kor saari karo cidda naag lagu sheegana waa sidii oo kale kolka waxaa muxaramaadkii kamida waalmuxsanaatu kuwa la qabo oo min annisaa haween kamida ayaan iyagana laydinka xarimay oo la guursan karin 2 nikaax ma dhici karto ilaa maa haween maahaane malakaday hanatay aymaanukum gacmayaalkiina oo haddii rag la yahay oo muslim iyo gaalo loo dirirayo marka gaalada laga adkaado
gabagaba lagu qabto naagahoodii la qabay waa la guursanaya sidee loo guursanaya istibraa la samaynaya haddii la ogaado xaa'ila inay tahay caloosheeda bannaan tahay qismo ninkii u hela milkulyamiin buu ku jimaacaya ilaa maa kuwii maahaane malakaday hanatay aymaanukum gacmayaalkiina arrintaa kitaaballah waa masdar kitaaballah macnaa ilaah baa dhigay korkiinaana lagu dhigay axkaamta eebbe inaad fulisaan oo waxaa muxaramaadka ee laydinka xarimay iska ilaalisaan kitaaballah allah dhigay arrinta calaykum korkiini uu ku dhigay kolka intaan la guursan karin marka la koobay ayaa eebba yidhi subxaanah wa uxilla wa axalla qiro kala wey wa uxilla waxaa laydiin baneeyey lakum idinka maa waraa'a daalikum intaa laydinka xarimay wixii ka soo haray oo naaga dhammaantooda inaad guursataan ayaa laydiin baneeyey an tabtaguu inaad dalbataan biamwaalikum xoolihiina naaga ku dalbataan muxsiniina idinkoo guurdoona oo markaad xoolo bixinaysid tardiyaad dhiibaysaa gabarhtii iyo waalidkeed iyo ahalkeedii baad raalli gelinaysaa si gabadhii lagu siiyo kolkaa muxsiniina idinkoo guurdoona hayra musaafixiina aan shahwagadis u dan lahayn safxiga shahwagadis wey ninkan isaga ee zaaniga ee qofkan islaameed boodaya isagu awlaad ma rabo ajirna ma rabo waxoogaaga dhacaankaa ee tafihiisa soo galay inuu shagaxsiiyuu rabo safxigu waa ka kolka markaad maal bixinaysaan idinkoo hayra musaafixiin kuwa dhacaan gadinaya istifraaq keliyeeta aanan ahayn ee ajri iyo awlaad doona oo alla ka dambeeya fama istamtactum wixii aad ku raaxaysataan bihi maaga oo minhunna haweenkii kamida faatuuhunna siiya ujuurahunna meheryaalkoodii siiya fariidatan maharkaasoo xag eebba laga qadaray walaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha fii maa wixii aad taraadaytum idinkiiyo haweenkii isqabay isaga raali noqotaan bihi maaga min bacdi alfariida iyadoo meherkeedii taqaan 1 riyaal baa lagugu meeriyey 1kiiba waa kuu cafiyey ama nisaan kuu celiyey raallinimo wixii aad la garataan labadiina dhibi kuma jiro laakiin xaqeeda ha yaqaan mid muxaqaqa oo la yaqaan ha noqdo in allaha eebe kaana wuxuu ahaaday calaa sabiili listimraar si joogtaha korkeed caliiman rabbi addoomihiisa iyo danahooda u aqoon badan xakiiman alla maamul wanaagsan oo murtilow markaa la bilaabayey hay-adaha wixii xalaala oo wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum la yidhi waxaa daa'iman wa abadan fuqahadu ku murmaan waxa naagaha laga qaato oo xoolaha yardaha la yihaa naag wixii laga qaataa 4 qaybood marka hore haddii naagta ciddooda la weydiisanayo laga yaabo in la qaato wax gabaati la yihaa oo intaad golo fadhiisatay aada warsatay qolo sabeen ku magacawda iyo qolo sooriye ku magacawda iyo qolo gabaati ku magacawda wax waa noocaas kadib wixii ka dambeeya mahar haddii gabartii la meheriye iyadaa leh dalka wuxuu u aadalay yarda wax la yihaa iyagaa yardahaa culamada fa min muxarimin wa min muxallilin qaar waxay leeyihiin xalaalow oo waxaan khiyaaraa lagu bixiyey waxaana bixiyey qof mutlaqu tasarufa oo wixiisa bixin kara oo markaa 2 qof oo muslima inay wax isisiiyaan hadday banaanayd gabartu miyay ka daraysaa qaarna waxay leeyihiin maya gabartaas raadinteeda lagu bixiyey daliil loo cuskadiyo meel laga keeno midna male xaramu waxaa wanaagsan tafsiil in lagu sameeyo sida wax lagu bixiyaa nafteedaba kala gedisan qolo xeer bay dhigtaan waxay yidhahdaan haddaanu gabar kala guursan intaasaa naa xeera marka ninkii yidhahdaa gabar reer u joogta halay siiyo xeerkii soo mar baa laleeyahy wixii hooyadeed laga helaa laga haweystaa waxa saas oo kale ku baxa ma xalaaloobi kara qofkii waa gawracan yahay xeer bay ciddii leedahay odayaal baa go-aamiyey waxaa xeer laga dhigtay 3 neef oo la iyo 300 shilin ama 10 baa xeer laga dhigtay xeer wixii ku baxa qiimi male mid kalaa ka daran waa la ishor fadhiisanaya afminshaarraa kulmaayo gabarta aabaheedna ma jooga ninkii rabay
balaa laysu heegaya warina hebel baanu idinka doonaynaa nasiiya ma xuma waa laydin siinayaa maxaad bixinaysa gorgoracad baa indhaha laisu gelinaya waxaanu bixinaynaa 5 xibin waxay yidhahdaan xoolo intaas leeg hooyadeedba lagama qaadan walaashana lagama qaadan waxna kumaydan hadlin wala maxaan bixinaa 10 bixiya waa nagu badantay mamagteedii baanu gallay qabta sida laysugu haya ku dar iyo ka rid meel baa 7 lagu heshiinayo taasina xalaal ma aha waxaas gorgorada u dhacday xalaal ma noqon karayso waxaa saddexaysan xalaal noqon karin in dadkiiba ahlis yaqaano yihiin isxoolo yaqaan oo sidaa odagii gabarta dhalay saca hebela iyo hasha heblaha iyo gurigaas iyo baabuurkaas haddaan la siinin gabartayda lagu kaadin ma taasna xalaal noqon mayso laakiin ninkan hadduu gabartii watoos guursadoos la guri galay isagoon cid timid la arkin xoolo intuu ka rabo ha yaraadeena ha badnaadeeno uu soo kaxeeyey oo su keenay odagii gabarta dhalay maxaa xarimayo haddaan xeer lagu qasbin oon xoolo lagu tilmaamanin oon gorgoriya beec ka dhicin oon waxba la weydiisan oos gabartii dhabarka marsaday kadib uu qaraabadii karaameeya maxaa ku jaban walaashay aayaddan waxay tilmaamaysaa waxay aayaddan tilmaamaysaa wuxuu inuu xalaal yahay waa markuu ninku khiyaar leeyahy waalmuxsanaat naagihii la qabaa laydinka xarimay min annisaa haween kamida ilaa maa qaar maahaane malakaday hanatay aymaanukum gacmayaalkiina kitaaballaahi alla dhigidii uu calaykum korkiina axkaamtaas ku dhigay ee wixii laydinka xarimay ka fogaad waa uxilla waxaa laydiin baneeyey lakum idinka maa waraa'a daalikum naagaha laydinka xarimay wixii ka soo haray ee naagaha waa laydiin xalaaleeyey nuqdadaynu ka qaadanayna xalaalnimada waatana waxaa laydiin xalaaleeyey an tabtaguu inaad dalbataan biamwaalikum xoolihiina aada naaga ku dalbataan oo haddaad addoon soo gadanayso iyo haddaad gabar xura ciddooda raalli gelinayso adigoo guurdoona inaad xoolahaagii ku dalbataan waa banaanta haddii waa mehertaa la oran lahaa waxaa iman doonta fama stamtactum binhunna faatuhunna ujuurahunna meherkii dib uu ka imaanayo meherka sidiisana kolka gabadha la meheriyo ma wada waajibo caqdiga nisfulmahar baa ka waajiba marka gabadha lagu dhaqmo yuu kulligii waajibayo sida hay-addu u sheegtay kolka midatan waa xoolihii lagu raaligelinayey an tabtaguu inaad dalbataan biamwaalikum xoolihiina aada naaga ku raadsataan oo adigiibaa xoolahaagii naag ku doonanaya ama iyadii baad raalli gelinaysaa ama ahalkeedii baad raalli gelinaysaa muxsiniina idinka oo guurdoona hayra musaafixiin aan manishub u dan lahayn kolkaad gabadhii guursata maharkii waa kan fama stamtactum naagihii aada ku raaxaysataan bihi maaga oo minhunna haweenkii kamida u galmootaan faatuuhunna siiya ujuurahunna maharkoodii markaa siiya fariidatan qadarid weeye min allaahi eeba xaggii laga qadaray walaa junaaxa dembi calaykum kolkiina maaha fii maa wixii aad taraadaytum idinkiiyo haweenka isqaba aada isaga raali noqotaan bihi maaga oo hadday kulligii ku cafido ama qaar ku cafido wax ku jaban male min bacdi alfariida haddii la qadaray teediisiina la ogaaday ka gadaal in allaaha eebe kaana wuxuu ahaaday caliiman alla u aqoon badan addoomihiisa iyo danahooda xakiiman alla maamul wanaagsan oo murtile qofkaan kolkaa heri karin an tabtaguu biamwaalikum baa la yidhi xoole haddaad haysan see yeelaysa qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waman ninka lam yastadic aanan karin oo minkum idinka mida qawlan tabar an yankixa inuu guursado aan tabar u hayn almuxsanaat naag xur ah almu'minaat ee eebba rumaysay wax uma hayo iyadii meher uma hayo guri wuxuu ku geeyo ma hayo biil iyo masaariif ma hayo qaraabo wuxuu ku raaligeliyaa ma hayo waa fare madow yahay fa mimaa naaga ku gaabsada malakaday hanatay aymaanukum gacmayaalkiina min fatayaatikum gabdhihiina kamida addoomaheed leedihiin almu'minaat ee xaqa rumeeyey wallaahu eebbaweyne baa aclam u ogaan badan biiimaanikum idinka iimaankiina bacdukum qaarkiin min bacdin buu ka yimid ee istinkaaf tan waa addoon iyo waxaan midna ha dhihin fankixuuhunna haddaydaan xur guursan karin addooma guursada waxaa lagu guursanayaa biadni ahlihinna
addoomaha dad kale idankood ku guursada haddaad guursataanna waatuuhunna addoommadii siiya ujuurahunna wixii mehelay idinku lahaayeen bilmacruufi wanaag ku siiya muxsanaatin iyagoo kuwa dhowrsana hayra musaafixaat aanan kuwa xunoo dhilooyina ahayn walaa mutakhidaati akhdaan waday hoosaadna aan lahayn fa idaa uxsinna haddii la guursado fa in atayna hadday gabdhihii addoommahee la guursaday la yimaadaan bifaaxishatin zino fa calayhinna korkooda waxaa nisfu maa kii barki cala almuxsanaat naagaha xurtaa korkooda ahaa oo min alcadaab waa garaaci iyo taqriibkii amaa dilkii hadday gabadhu tahay muxsano oo iyadoo soo aragtay guur xalaala zinaysata waa la dilayaa idan middan addoonta hadday zinaysata ma la dilayaa maya laba sababood baan loo dilay haddii la yidhi nisfu maa cala almuxsanaat dil ma qaybsamo laakiin waxaa qaybsama garaaci iyo taqriibki garaaci 100 baa lagu dhufan lahaa hadday gabadhu xur tahay tan addoontaa 50 dhangadood baa lagu dhufanaya sanad baa taa la masaafurin lahaa 6 bilood baa la masaafurinaya ama la dili maayo oo nin bay hati untoo maal islaameed wey mana qaybsama dilka kolkaa wixii min alcadaab waa garaac iyo taqriibki daalika guursiga addoonta la guursanayo liman nin buu usugnaaday khashiya ka cabsaday almacanata dhib oo shahwadii intay ka badatuu gubtay buu lafihiisa uga yaabay dhibaato minkum idinka mida kolka addoon in la guursado iyo in shahwadan si kale lagu xalliyo oo haddii la soomo sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yaa macshara shabaab man istadaaca minkum ulbaa falyatazawaj waman lam yastadic facalayhi bisawm haddii la iska soomo oon la guursan ayaa ka fiican maxaa yeelay awlaadaaduna hadday addoomowdo adigii ina sharaftaada dhaawacanto qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa an tasbiruu inaad dulqaadataan aydaan addoon guursan baa khayrun fiicnaan badan lakum idinka wallaahu eebe gafuurun alla dadka tawbadkeena u dhaafid badan raxiimun alla dadka rumeeya u naxariis badan waman ninka lam yastatic anan awoodinoo minkum idinka mida tawlan awood iyo dhaqaal an hayn ayankixa inuu guursado aan awood u hayn almuxsanaati gabdha xura almu'minaati eebba rumeeyey fa mimaa kii ha guursado kuwii waxa ka guursado ay malakad hanatay aymaanukum gacmayaalkiina kana mida min fatayaatikum addoommadiina almu'minaati eebba rumeeyey wallaahu eebba weyne ayaa aclam u ogaal badan biiimaanikum idinka iimaankiina alla og oo iimaanku min acmaali lquluub wey run iyo been wuxuu yahay alla ogaan kara cid kale ma ogaan karto bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaleu ka yimid saad u dhantihiin ama addooma noqda ama xur noqda aadan baad wada gashaan kolka haddaad tabar kala weyday iska guursoo lafahaaga ku dhowro fankixuuhunna guursada addoommada biidni ahlihinna dad kale idankood ku guursada la-aantood lama guursan karo waatuuhunna siiya addoommada ujuurahunna mahriyaalkooda bilmacruufi si aan meermeerin iyo lugoyn iyo xaqir lahayn ee wanaaga ku siiya muxsanaatin iyagoo ah kuwa dhowrsan hayra musaafixaatin kuwa mani shubaya addoommada oo zaaniyaala aanan ahayn walaa mutakhidaati akhdaan saaxiib hoosaad kuwa yeelanayana ayan ahayn ay naaga dhowrsan yihiin guursadoo mehersiiya fa idaa uxsinna haddii la guursado fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin zino fa calayhinna korkooda waxaa nisfu maa shay barki cala almuxsanaat naagihii xurtaha korkooda intii ahayd barkeed baa min alcadaab garaacii iyo masaafurintii daalika guurka addoonta la guursado liman nin buu usugnaaday khashiya ka cabsaday alcanata zino oo minkum idinka mida wa an tasbiruu inaad sabartaan ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka inaad addoon guursataan wallaahu eebba weyne gafuurun alla u dhaafid badan inta tawbad keenta raxiimun alla u naxariis badan yuriidu llaahu liyubayina lakum axkaamtaa tirada badan ee laydiin caddeeyey eebba wuxuu rabaa subxaanahu caza wajalla in shareecada laydiin qeexo idinna markaa shareecada laydiin qeexe laydiin caddeeyo aa fulisaan yuriidu llaahu eebba wuxuu rabaa liyubayina
إنو إذين عدايا لكم إذينك أحكام الشريعة شريعة حكم يالكذا إلا إذين عدايا بأبدونايا ويهديكم وإذنكو هنونيو سنن الذين أخيار وضضوا من قبلكم إذنكو الرئيسي رسوشي إيا النبياشي إيا الصالحينتي ودوينكو دي إنو إبا إذنكو هنونيو لتسلكوها إن أتقادانو فتكملوا أتكامل نغطان وتسعدوا في الحياتين أددوني آخره لبذبكو قوليستان ويطوب إلى إنو توبة أقبلوا عليكم كركينا أوحي قفا أدقشان اللوغا النغطان إسنأوا الضافد إذنكو أبا المريو والله أبا حليم الله دومديسا إيدنا هذا وأقوم بدن حكيم في جميع تصرفاته ما ملكيسا إليك الله كو حكمة بدن وشيء لا ركبه سيديكو هبونا يلو والله أبا يريد ربا أن يتوب إنه توبة أقبله عليكم كركينا ويريد الذين وحي دون أيان يتبعون الراعي الشهوات كو شهوة الراعة قال هذا إيا منافقين إيا أردال ودن وحي دون أيان أن تميلوا حق إن أتكلحتان ميلا إلى شو عظيما وي ووحي جبيل أبو رس وسنة الله في خلقه قفدوا توقياي dadkoo dhanba inuu toogu raba hadduu beenaa leeyahay in dadkoo dhan been sheeguu raba hadduu khaa'in yahay dadkoo dhanba inuu khaa'in noqduu rabaa sababka waxa wey damiir iyo naf baa ku jirto waa canaanan yahay qalbiguu ka gubanaya laakiin hadduu arko 10 tug inuu u dhaxeeyo arrinta waa la fuudaanaysa haddiise inta la weeldimuu gaar u socdo layidhaha tuugii baa xagga maray waa cadaaban yahay sidaa daraaddeed qof xun wuxuu rabaa xumaataduu qaba kulli in dadkoo dhanba uu la wada qabo kolka ay xooga culaabta ka fuudaato jiradaasi shucuuru naqsi baa la yidhaah wuxuu dareemayaa dadka inuu ka hooseeyo ka xun yahay laakiin weel hadduu u helo shaydaan bay jiradaa ku bilaabatay markii lacnad eebba lagu xukumay cadaabna loo diyaariyey ayuu cadaabkii wehelu doonayaa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir kolkaa waxa shahwada raaca noocay yihiinba inta sinaysata inta beenta sheegta inta khamaarka dheesha intay yihiin oo dhan waxay rabaan waxay yihiin in lala ahaado kolkaasaa eebba ka digay wayuriidu aladiina wixii waxay doonayaan yatabicuuna raacraacayay ashahawaat diin ma raacaan caqli ma raacaan waddada toosan ma raacaan shahwi iyo naf iyo adduunya haway raacaan kuwaa waxay rabaan an tamiiluu minaad ka leexataan waddada toosan maylan leexasho cadiiman weyn yuriidu llaahu eebba wuxuu doonayaa an yukhafifa in wax alla wixii dhibaato ah uu fudaydiyo cankum xaggiina idinka fudaydiyo oo shareecada laydiin jideeyey baa gebigeedaba takfiifa ka qowlihi tacaala fadkuru llaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum joog ku tukada haddaad yeeli weydaan fadhi ku tukada haddaad xamili weydaan jibka ku tukada ramadaankii baa yimid faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar bishii ramadaan waxay kugu soo toostay adoo jid haya dib u dhiga iska afur biyahaaga cab hadhow baa soomi doontaa adoo jiran ay bishii kugu timid hadhow ayaad soomi doontaa waad iska afuri waysadii bay noqotay biyaad weyday ama waad xanuunsatay iska gagabayso kolka shareecada islaamka say u dhan tahay fudayd bay ku dhisan tahay kolka ilaah inuu idinka fudaydiyo culayskiiyo axkaamtuu rabaa wixii aada la timaadee camal saalixana intay 10 goor u yar tahay yaa lagu laablaabaya sababka lagugu takfiifiyey waxa wey wakhuliqa alinsaanu daciifa ilaah baa ku abuuray waana ku yaqaanaa tabarxumadaada wakhuliqa alinsaan insaankii baa la abuuray daciifan isagoo tabar daran eedadan shareecadii fahmin yaa qodxa ka dhigay aan lagu socon karin oo adagoo qallafsan shareecadii bayaan fahmin shareecada siday u dhan tahay takfiif bay ku dhaysan tahay wasadaqa allahu fii qowlihi laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha yuriidu allahu bikum اlyusra walaa yuriidu bikum اlcusra wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj rasuulka ina diina la yusrun diinta waa fududahay kolkaa waxun khataara oo jidxira oon lagu dhaqmi karin
caamadaa ku mahmaada shareecada waa seef afkeedo korkeeda laguma socon karo kolkaas shareecadiina waa laga been sheegay dadkiina maradaa loo hurgufay si ay shareecadii ugu soo agdhawaanin yaa waxaa laga dhigay wax adowa oo dadka cunaysa oo gacmaha iyo indhaha iyo lugaha ka guraysa oo tuug laga soo hoyan waayey oo muslimkii alaabtoodii mariyey bulshadiina ceebeeyey jihaaskii xukuumiga ahaa khasiray oo maanta oo dhan la raadinayo haddii gacantiisa la gooyo maxay gacantiisa qiimi leeda intay gacantiisa dhibaato geysatay arag banki buu jabsaday wuxuu ugu tegey 60 sano nin shaqaynayey wuxuu ku ururiyey meeshaas oos naftiisa uga baay oo uu lahaa bal carruurta kaa dambaysa yuu habeen keliya qaatay hadduu qaatay lama oga dadkuu ku dhex orday intaanoo wada beri a laga kor dhacaya kanaa lama juujina kana waa lama juujina kana maa lama juujina goor danbaa la hela ama waa la weyna kolka dhibaataduu geystay qofkii muddada badan shaqaynayay wuxuu ururiyey habeenuu qaatay laba wixii meesha ku degnaa waa laga ceshanaya laakiin kan gacanta la goynayo waa kuma cawaanimo midka gabaday calalada meel dhigtay guri islaameed jebiyey wixii yaallay qaatay kolka marka ugu horreysa reerkaanu baabi'iyey marka labaadna wixii beledka ku noolaa buu eebeeyey marka saddexaadna jihaaskii xukuumiga ahaa yuu kharaj iyo hawlgeliyey bilays baa la ratibaya baabuur baa baasiin lagu shubaya buug baa wax lagu qoraya intaasaa la wareegaya kolka kee qiimi badan gacantiisiiyo dhibku geystay qarjaf in la siiyo weeye gacantiisa sababta waxaa weeye gacantan idab hadday yeelan weyday waa in la gooyaa idan kolkay shareecada kaas gacanta ka goysay isagiina waa u digtay bulshada inteedii kalena waa canaanatay ciqaabku galena waa laga gooyey kolka xuduudda waxaa ku sugan masaalix wasadaqa allahu fii qawlihi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab qofkaan erdaalka een diin lahayn een damiir lahayn hadduu ogaado hadduu waxado in gacanta laga goynayo hadduu zinaysto in la karbaashayo haddii uu qof dilo in la dilayo wax dili maayo naftiisiina wuu badbaadiyey ummadiina nabadgelyeedii muusan dhaawicin laakiin hadduusan ogeyn way isku hadadaa soomaalida intaanku gowracoon dhiiggaaga cawska mariyo kumi baa iga soo hagaagay reerka nagaa bixinay marka maxaa looga bixinaa kolka naf joogta kumiyaa wax ku falay midba mid buu gowracaya kumi baa ku hagaagay intaa qaybsanaysa daalinkaas dhiiguu galay baa agoon laga qaadayo diin la-aanta iyo jaahili markaa fasaadkii waa soconaya kolka diinta islaamka waa diinta macaanka badan yuriidullahu eeba wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fudaydiyo axkaamta cankum xaggiina wakhuliqa alinsaanu dad waa la abuuray daciifan iyagoo tabar yar yuriidullahu eeba wuxuu doonaya liyubayina lakum inuu idin caddeeyo shareecada axkaamteedoo dhan oo wayahdiyakum uu idinku hanuuniyo saad u qaadaan sunana aladiina akhyaar wadadeed min qablikum idinka horreysay min alambiyaa waarusul wa cibaadillahi saalixiin wayatuuba in rabbi tawbad aqbalo calaykum korkiina wallaahu eebe caliimun alla aqoon badan wey xakiimun maamul wanaagsan wallaahu eebe yuriidu wuxuu rabaa an yatuuba inuu tawbad aqbalo calaykum korkiina wayuriidu aladiina kuwii waxay doonayaan yatabicuuna raacayay ashahawaat nafta iyo shahwada an tamiiluu xaqa inaad ka leexataan maylan iilasho cadiiman weyn yuriidullahu eeba wuxuu rabaa an yukhafifa inuu fudaydiyo cankum xaggiina wakhuliqa alinsaan dad la abuur daciifan isagoo tabar yar yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil suuratu nisaa waa suura madaniya kol hadday suura madaniya tahay waxay aada uga hadlaysaa shareecada furuucdeeda sidaad aragteen halkan tacaamulkii maalkaha baa laga hadlay
muslimiin haddii la yahay maalka waa la kala leeyahay qof la arkaba wuxuu kasbaday isagaa iskale kolkaa waddooyin badan ayaa loo furo muslimiinta ay wax ku kala faa'iidaystaan oo tabaadulka maaliga iyo ciwadka sida beec oo kale ijaarka oo kale hibada oo kale waqafka oo kale istiqlaalka iyo daynka oo kale intan waa la furay rishigii iyo xaaraamtii iyo ribadii iyo dhicii iyo khiyaanadiina waa la xarimay kolka intii laydin xalaaleeyeyna ku dhaqmo maalkii ku kala qaato intii laydinka xarimayna iska ilaaliya qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa ta'kuluuha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdiina yaal bilbaatil xaqdaraha ku kala cunina oo beec iyo rido iyo waxaasaa la ogolaaday kolkaa dhac iyo khayaano iyo kishi iyo dhagar iyo ribo waxaasoo dhan baatil wey ilaa an takuuna inay ahaataba maahaane waxaad ku kala cunaysaan tijaaratan la kala wareegid can taraadin raallinima ka timid minkum aada xaggiina ka raalli noqoteeno kii badeecada lahaana dharkan iyo dhuunigan qaado waa raalli kii lacagta lahaana hool lacagtaan kana lacagtiisii buu qaatay kana badeecadiisii buu qaatay nabad iyo caanow taas waa kowta labaadna walaa taqtuluu hadilina anfusakum naftiina hadilina naftiina hadilina culamadii hore ridwaanullaahi calayhim waxay ku fasireen nafdilidii waa u muuqan weyday qofka inuu isaga gacantiisa mindi intuu qaato dhuunta isugu shubo waxaan ina yeeli karin bay ugu muuqatay waxay yidhaahdeen walaa taqtuluu anfusakum waxaa loo wadaa qofka muslimka ee walaalka ah dil markaad walaalkaa dishay adoo isdilaad lamid tahay kaa dishay walaalkood oo ilaah baa inama almu'minuuna ikhwatun yidhi rasuulkuna almuslimu akhulmuslim kolka awalankaa dishay waa walaalka wahaaniyan waa lagu dilay kolka walaa taqtuluu anfusakum saasay ku fasireen laakiin maanta walaa taqtuluu anfusakum banaanka ibataan waa la intixaaraya oo qofka siduu raba hadduu waayo ama xoogaa mashaakila markuu adkaysan lahaa ama si wax yeeli lahaa minti buu dhuunta isugu shubaya sun waraabuu cabaya xarig buu qoorta gasanaya isagii baa toos isu dilay kolka walaa taqtuluu anfusakum waxay noqotay in ardaashii gacmaha lahayo laleeyahay war isdaayo naftiina hadilina waxaase soo galaya cumuumka haddaad qof muslima disho iyo haddaad naftaada isdisho iyo haddaad naftaada geeri sabab ugu noqoto qaris ka tuurto haddaad diiddo inaad shaqaysato bahaysaw ku dili mayso haddaad diiddo inaad isdawaysana saw jire ku dili mayso haddaad inaad dhowrsato diiddana soo tuugiya beliya bahal ku cuni maayaan kolka naftan ilaahaale adiga malihi waa lagu geliyey fa idaa sawaytuhu wa nafaktu fiihi min ruuxii buu ilaaha yihi nafta isagaa isu aaneeyey kolka naftan adiga malihid kolka taada iyo ta muslimiinta labadaba waa kaa xaaraam si ay ku dhiman lahayd inaad ku dhaqaaqdid ciqaabkeediina waad arki doonta walaa taqtuluu hadilina anfusakum nafafyaalkiina ta muslimkaa iyo taada sabab walaa mubaashara midna ha ku dilin ina allaha eebe kaana wuxuu noqday bikum adinka raxiiman alla idiin naxariis badano waa kaa idin leh maalkana ha iska dhicina lafihiina ha isu dilina waman ruuxa yafcal sameeya daalika arrinkaas eebba reebay cudwaanan khata wax kuma jiraan cudwaanan collaytan iyo wa dulman gardaro maal buu dhacay ama naftiisii buu dilay fasawfa dib dambe aan nuslihi gelin doonaa naaran wa kaana daalika arrinkaas wuxuu noqday cala allaahi eebba weyne korkii yasiiran mid ku fudud kolka axkaamta eebba uu jideey arag dhammaanteed waa limaslaxati albashar sidii dadka u danahay ayay axkaamta eebba kulligeed xuskan tahay yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo laa ta'kuluuha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdiina yaal bilbaatili gardaro ilaa an takuuna inay ahaato ma ahaane tijaaratan kala gedi kala gadasho can taraadin lagu kala gedistay oos kana laca qaatay kana wuxuu rabay badeeca qaatay khaalinimadaasoo minkum labadiina xaggiina ka timid albayacaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa qowlkii rasuulka wey inama albaycu can taraadin qowlkii rasuulka wey beeca waa in labada qof ay raalli yihiin aan qofna la khaldin walaa taqtuluu hadilina anfusakum naftiina in allaha eebba weyne
kaana wuxuu eebba noqday bikum idinka raxiiman alla idiin naxariista waman ruuxa yafcal sameeya daalika arrinkaa la reebay cudwaanan collaytan iyo wadulman gardarro fasawfa dib dambe yaan nusliihi gelin doonaa naaran wa kaana daalika naaridiisa waxay noqotay calallaahi eebba weyne korkii yasiiran mid ku sahlan in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka badan ee qur-aanka ku jira ee mubashiraadka ah ee ilaah raxmadiisa sida addoomihiisa ugu fidiyey sida qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmatillah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican oo kale wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can katiirin oo kale in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkilkum mudkhalan kariiman min mubashiraati alqur'aan qur-aanka aayadihiisa addoomaha u bishaareeyay ka mid tahay dembigii iyo gafafkii la gelayay yaa laba loo kala qaaday sagiira wa kabiira sakaa'irta waxaa lagu dhaafaya kabaa'irtoo laga fogaado kabaa'irta tiro laguma koobin tilmaan baasa lagu koobay tilmaanta koobtaa waxa wey haddii dembiga xaddun fi dunyaa adduunka hadduu xad ku leeyahay oo la yidhaha qofkii waxaa sameeya waxaasaa lagu xukumay sida tuuganimadoo kale wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa kabiira wey sida zinadoo kale azaani wazaaniya oo kale fajliduu labadiiba hala garaaca la yidhi sida qadafkaoo kale 40 jalda wax alla wixii adduunyada gudaheeda sida dilkaoo kale wixii xad loo sheegay wuxuu noqonayaa kabiira wixii ciqaab aakhira loo sheegay oo la yidhi qofka waxaa sameeya falahu cadaabun aliim ama lacnad ama gadabullah falacnatullaahi cala alkaadibiina oo kale ama gadabullah ama rasuulka man facala kada wa kada falaysa mina tilmaanahaasaa koob-aad bayna u tiro badan tahay kolka marka kuwa waaweyn la iska ilaaliyo iska ilaalinta kabiirada la iska ilaaliyey baa sakiiradii lagu dhaafayo kolka haddaad kabiiradiina iska ilaalisay sakiiradiina lagu dhaafay iska ilaalintii sow adoon dembi lahayn ba alla u tegi maysi wax ka bishaaro badan lama arag qaala tacaala rabbi wuxuu yihi in tajtanibuu haddaad addoomihii eebbow ka fogaataan kabaa'ira ma dembiyaal kuwooda waaweyn tunhawna laydinka reebay canhu xaggiisa laydinka reebay nukafir waa dhaafayna cankum xaggiina sayi'aatikum xumaanyaalka yaryar wanudkilkum waxaan idin gelinaynaa mudkhalan gelin kariiman wanaagsan jannadii wey in tajtanibuu haddaad ka dheeraataan kabaa'ira maa shay dembikiisa waaweyn tunhawna canhu xaggiisa laydinka reebay nukafir cankum xaggiina waxaan ka qarinaynaa sayi'aatikum usakaa'ir xumaanyaalkiinii yaryara wanudkilkum waxaan idin gelinaynaa mudkhalan gelin kariiman wanaagsan walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd bacdulmufasiriin aayaddan sababu nuzuul bay u sheegeen waxay yidhahdeen umu salamata radia allahu canha haweenkii rasuulka kamida ayaa tidhi ilaahay hadduu sida ragga naga dhigo oo jihaadkiiyo waxaasi aan ka qayb gallo kolkaasay aayadda timid oo la yidhi wixii qaarkiin looga fadilay ha tamanina waxaa markaa muslimiinta lagala dagaalamayaa xasad wax la yidhi si uusan u abuurmin adiga sida eebba kuu gartay ku raalli noqo haddaad is aragta qofka in waxaadan haysan uu yeeshayna alla kuu barakeedha sidii wuxuu kaa qaatoo kale isagii cadaawadii colada ku qaadi ilaah deeqiisi waa badan yahay unugtiisiina waa buuxdaa was'alullaha min fadli waxaad u baahan tahay alla warso laakiin qof muslima oo walaalkaa fadiilo uu ku dheer yahay kuma sina basharkan caadiga tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin baan fii suurati albaqara kusoo marnay walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin yaynu mari doonaa kolkaa tafdiilka allah bixiya kolkaa waxa qaar uu ka fadliyay oo ama maala ama caqliga ama cilmiga ama mansaba inaad bishinta hoos ka qaniintid oo tiri allow yaa kaa meesha ka tiro oo kugu fariisiya cudurkaa xun iska ogow qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaa tatamanaw ha jeclaysanina maa waxa uu fadala allahu eebba ku kormariyey bihi maaga bacdakum qaarkiin baa alla ku kormariyey calaa bacdin qaarkii kale ayuu ka kormariyey cilman aw maalan aw jaahan aw suldaanan wuxuu noqdaba
lirijaali rag waxay leeyihiin nasiibun qeyb mima iktasabuu waxay shaqaysteen walinisaa haweenkuna waxay leeyihiin nasiibun qeyb mimaa kii kamida ay iktasabna shaqaysteen haddaad baahi dareento bankiyaalkii allaa buuxa was'alullaha ilaah tuuga min fadlihi deeqdiisa carrada ka badatay ina allaha ilaah kaana wuxuu noqday bikulli shayin wax la arka dhammaantii caliiman alla u aqoon badan walikullin qolo la arko rag iyo haweena jacalnaa waxaanu u yeelnay mawaaliya qaraabo dhaxasha mimaa kii ka dhaxasha taraka ay ka tageen alwaalidaan labadii wax dhashay iyo walaqrabuun qaraabadii waaladiina dadka caaqadad qiro kala wey ay gundantay aymaanukum gacmayaalkiina dadkaad heshiiseen oo suxbiya rufaqa yeelateen fa aatuuhum siiya nasiibahum qaybtooda xariiriya ina allaha ilaah kaana wuxuu noqday calaa kulli shay wax la arkay kulligii shahiidan alla arkayo dhowrayo walaa tatamanaw waa ta'diibkii u daraaw walaa tatamanaw ha ku raynina maa waxa fadala allaahu ilaah uu ku kormariyey bihi maaga bacdakum qaarkiin baa lagu kormariyey calaa bacdin qaarkii kale oo wax lagu siman yahay adduunyada male wax la arkaba waa lagu kala sarreeyaa xikmada allah yaqaan subxaanahu caza wajalla kolkaa masalatu lqadaa waalqadar wey sida eebba kaa dhigayna ku raalli noqo kaana waxba kaama uusan qaadanin ee ha xasdin waxaad dhibaato dareentana alla uu sheego adigaa ninba alla kaa dhigay guntoo shaqayso kolka hanqaltaaga iyo hamuun gorayada wax qiimila maaha walaa tatamanaw ha ku raynina maa waxa fadala allaahu eebba uu ku kormariyey ihimaaga bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale lirijaali rag wuxuu leeyahay nasiibun qeyb mimaa kii ay iktasabuu ragga shaqaysteen ay nasiib ku leeyihiin walinisaa'i haweenkuna nasiibun qayb bay leeyihiin mimaa kii dartii bay naaguhu qayb ku leeyihiin iktasabna ay shaqaysteen was'alullah alla warsada min fadlihi deeqdiisa tirada badan ina allaha eebe kaana wuxuu noqday bikulli shayin wax la arka idaylkii caliiman alla u aqoon badan walikullin qolo la arko rag iyo dumara jacalnaa waxaanu u yeelnay mawaaliya qaraabo yarisuuna dhexla mimaa kii ka dhexla taraka ay ka tageen alwaalidaan labadii wax dhashay walaqrabuun kuwii ahalka ahaa waaladiina dadka caqadad aymaanukum gacmayaalkiinu guntameen isu dhaarateen ee isgacashateen fa aatuuhum nasiibahum qaybtay leeyihiin xiriir iyo soo dhoweyn iyo kaalmo u yeesha ina allaha eebe kaana wuxuu noqday calaa kulli shayin rag kulligii shay la arka kulligii shahiidan alla fiirinaya oo daalacanayo alrijaalu qawaamuun guriga markii laysugu yimaado wixii maamulaha rag baa leh dumar waxaa lagu leeyahay asamcu wataaca taa waa nolosha gaar ahaaneed ee labada isqabta ee guriga ku nool xuquuqda ka dhaxaysa mahar iyo masruuf iyo marasho iyo minan gabartaa iskale asamcu wataaca wa xifdul amaana ninkaa leh qayaadadiiyo maamulka ninkaa leh iyadu asamcu wataaca wixii ninka uu ku taliyo inay maqasho yeesho ayaa lagu leeyahay ninkana shareecada islaamkaa xukunta wuxuu ku talinayo waa inuu noqdo wax diinta waafaqsan rabbi raalli ka yahay amaa hadduu isagii odayaha ku taliyo waxaan diinta waafaqsanayn rabbi ogolayn dheg loo jalqin maayo laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi alrijaalu ragga qawaamuuna kuwa ku filaan badan wey cala nisaa'i naagaha korkooda oo qawaamada waa madaxnimada iyo maamulka raggaa iskale naagi shaqa kuma leh rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam laa yuflixu qawmun walow amrahum imraa dad taladoodii naagu dhiibtay weligood liibaani maayaan sababtu waxaa wey naag ilaah baa abuuray cid ilaah ka taqaana lama arko isba waxuma dhiibanin nabi kama dhigin rasuul kama dhigin qadli iyo gar iyo imaamnimo iyo midna looma ogola kolka ma ilaah baad ka taqaan marka waxba kuma hela shaqada aqalada yaan la duminin shaqa naag mid sahlan maaha nolosha barkeed bay haysaayo odaga hadduu saaka kaloo oo maantao dhan hardan iyo dagaal ku jiro
raashin iyo quutulyoom iyo ijaar iyo dawa raadiyo aqalka hadday gogasho oo intay xaaqdo nadiifiso qiiqiso raashinka diyaariso hawl sahlan maaha odagiyo calacalaha ka huraayo markuu yimaad uu qabaysto saliid la marmariyo wax sahlan maaha kolka ilaah wuxuu yidhi subxaana waqarna fii buyuutikuna aqalada ku sugnaada wax nin soo qabay bay naa qabanaysa dambiil madow bay banaanka la ordaysa kolka kii nin aha ee ordaayey ee mihnada iyo shaqada watay ee ka caqli badnaa ee ka cilmi badnaa ee ka adkaysin badnaa ee ka xoog badnaa wuxuu qaban waay naa qaban mayso kolka aqalkeedana ha ku filaato ilmaha ha u qaqabaysato qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi alrijaalu rag qawaamuuna kuwa uqumid badan cala annisaa naaga korkood qawaamadan uu ninka uqumid badan yahay mu'ahala looga dhigay oo hortoodaba ilaahbaaba u diyaariyey bimaakii sababtii ayaa ninku qawaam ku yahay fadala allahu ilaah uu kormariyey bacdahum qaarkood raggii calaa bacdin qaarkii kale haweenka ah bilquwati waalcaqli waaltaxamuli waalsabri waalxikma intiiba abuuridoodaaba kala duwan ka caqli badan ka cilmi badan ka xoog badan ka sabar badan ka dulqaad badan idan kolkii abuuridoodii sidaan la kala yeelay iyadoo naxariis socota wey ilmaha yaray xalay dhashay en caqli lahayn aabbaha hadduu qaadana waa oynayaa habarta hadday qaadana waa aamusahay habar iyo aabbana ma yaqaan waa abuuris allaa ku abuuray jirkeeda iyo hadalkeeda iyo neefteeda waxoo dhan baaba raaxo socota saanaaba loogu talagelay inay dayuurad raacdo qarka boodo looguma talagelin kolka bimaa fadala allahu bacdahum calaa bacdin kow laba wa bimaa anfaquu raggii waxay bixiyeen min amwaalihim xoolahooda haddii ninkii mahar la saaray oo masruuf la saaray oo marasho la saaray oo minan lagu noolaado la saaray wixii baxayay ee kharajaha ninkaa laga rabaa khidmo macaan inuu helo isna waa inuu khidmo fiican helo kolkaa naagihii sida loo ammaanay arag fasaalixaat naagaha wanaagsan qaanitaatun aliya ninkooday adeecaan kolka wanaagga naagta muxuu ku jiraa inay adeecdo ilaaha abuuray iyo ninka qaba xaafidaatun waxay ilaalisaa wixii lagu aaminay guriga iyo maalka iyo sirta xataa nafteeda ammaanaday ku jirtaa waa inay ilaaliso oo aan laga agdhowaan odaga hadduu joogo isagaa ilaalinaya lilgaybi waxaa loo leeyahay naagi midda ugu khaa'insan odaga hadduu joogo is-uruurin bay u badan tahay way is ilaalinaysa laakiin naagtay run ka tahay ee ammaaniya iimaan leh odagoo maqan bay cidda ilaalisa kolkaa rabbi labuu ku ammaanay haweenkii fasaalixaat gabdhaha susuuban waxaa wey qaanitaatun kuwa adeeca ragga qabiya rabbiga abuuray xaafidaatun ilaaliya wixii lagu aaminay bilgaybi maqnaanta ninka bimaakii sababtii xafida allaahu ilaah iyagu ka ilaalin weydiiyey jiro naagtii hadday ku dhalato isla weynaana oy ninkii dafir iyo dardar keento oy warkiisa maqli weydo see la yeelaya ilaah baa arrintaasi qorsho u dhigay arag dirbo dalaaq in lagu soo boodo ma aha dagaal maxalli maaha islaantii xoogaa haddaad madax adeeg ka dareentay haddaad xeero madaxa ku dhufato maxaad xallisay taas xalli ma aha arka xalliga qur-aanka mashaakilka caa'iliga ah lagu xalliya qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wallaati haweenka aad takhaafuuna ka cabtooseen waxaad ka cabsooteen oo ka dareenteen nushuusahunna hanqaltaagidooda kuguma qanacsana waxba lama tihi warkaagii ma maqlayso waa hanqaltaagaysa taas markaad aragtid afar tilaab baa la qaadaya tilaabada koobaad faaciduuhunna waa la waninaya waxaad cilmi iyo caqli leedahay kuwaan oo ilaah ka cabsana cadaab ha mudanin xuquuq badan baan kugu leeyahay aqalka hanaga dumini aniga ha i dhibin adna ha islugoyn waxaad taqaana wacdiyo waan dhunta ka ken hadday anfacaan ay kaa degto alxamdulilah hadday anfici weydo wahjuruuhunna ka taga filmadaajici jiifka uga taga darajadii labaadu mudaaharaad nabadgelyaa lagu samaynayo cashada inta lagu diido dhabarka loo duwo yaa baashaalka iyo qosolka laga reebana iyadaa cadaamaysa ma xamili karta taas hadday taas ku joogsato dantii waa la gaaray taasna hadday anfici weydo oy kusii kibirto darajada afraad wadribuuhunna waa la tumaayo tumiddaa markaa la tumaayo ilig ha jabinin ilna ha ka ridin
lafahana ha budayni laakiin xanuuji dhabankiiyo dhegta marooji darajada afraad waxaa weeye taas saddexaad markaad samaysid fain adacnakum hadday warkiini yeelaan falaa tabquu ha dalbina calayhina korkooda sabiilan wadda lagu tumo adigii naftaadiyaa dabaala inaad tuntaad rabtaa kolkaad meelaad taataabanaysa hoydarad haddaan kula hadlahay maxaad usii jeeday waxaan maxaasaan u yeeshay inay nuunuutiha madaxa jabisid qofkan inay ku ogolaataan laga rabay hadday ku ogolaatay adiga intaad warka la gedgediso meelo u taataabato si aad dhiigeeda ku xalaalaysato ha samayni laguma ogola haddaad sidaas yeeshid ku talagal in allaha kaana caliyan kabiira warkaaga hadduu yahay anaa qof yahay kaa xoog badan adna ilaaha kaa xoog badan fain adacnakum hadday warkiina yeelaan falaa tabquu ha dalbina calayhina dhibkooda sabiilan wadda lagu tumo haddaad yeeshiin ina allaha ilaah kaana wuxuu noqday caliyan ilaah addoommadiisa ka sarreeya kabiiran weyn intaas marka tii u dambaysay waa kana wacdigii hadduu anfici waayey mudaaharaadkii aqalka gudihiisa marka wahjuruhuna la yidhi guriga uga bax ma ah qofkii adiga ku maqli weyday kolkaad guri uga baxda mareer baa dhaqan maya gogashow dhabarka u sii jeedi shibka leh qadadeeda u dhaafiya raashinkeeda cadaadin hoosaantaas adna aada gurigii la joogto saddexdaa marka anfici weyda waa kana wain khiftum haddaad ka cabsataan shiqaaqa baynihima labadii isqabtay kala dheeraashadooda midba dhinacuu taagan yahay shiqi waa laba dhinac sac labadiis gees mana kulmaan mana kala dheero inta saca nool yahay laba gees isu iman maayaan mana kala dheero neefay ku wada yaaliin taaka ama ka yaraa udhaxaysa idan shiqaaqa baynihima iyadiina xaggay joogsatay isagiina xagguu joogsaday wacdigii iyo waanadii iyo tumidii iyo wixii waa anfici waayeen arrintooda markay adkaato waxaa la yeelayaa ugu dambaystii fabxasuu waxaad bixisaan xakaman garsoore min ahlihi ninka naagta qaba dadkuu ka dhashay nin wax yaqaan cilmi leh caqli leh waayo araga khabiira dhaqan reero yaqaan alla soo qabana waxakaman garsooro kale min ahliha gabarta ciddooda waxaa laga qabanaa nin fiican ilaah wuxuu yidhi in yuriida labadan xakamaa la isu geynaa arrintiiyaa loo dhiibaa geedkay fooda ugu qabanayiin dhaqankooday la soconayiin waxay sugayiin inuu u soo baxo qofka daalima hadday ogaadaan gardarrada xagga ninka inay tahay ya ay leeyihiin gabarta hadday tahay ya ay leeyihiin haddii taa lagu qanci waayo labada xakamaa kala furaysa laakiin shardi labada xakam waa inay laba daacada yihiin maxaa la diidaa hadday laba abukaato noqdaana oo midkaana gabartoodii yaa la quman kana ninkii yaa la quman kuwaas wax maslaxayn mahayiin labadii dagaalantay masilaan yuwafiqillah iyuriida hadday rabaan islaaxan wanaagsamayn yuwafiqillah ilaah baa waafajinaya baynahumaa dhexdooda in allaha eebe kaana wuxuu noqday caliiman alla addoommadiisa xogtooda yaqaan khabiiran xogogaal arijaalu raggi qawaamuuna kuwa ku filaan badan wey cala annisaa naagaha korkooda bimaakii sababti fadala allahu ilaah uu ku kormariyey bacdahum qaarkood ragga calaa bacdin qaarka kale korkii oo haweenka ah wa bimaakii sababti anfaquu ay bixiyeen ragga min amwaalihim xoolahoodii bay naagtan ku bixiyeen fasaalixaat gabdhahaas usuuban qaanitaatun kuwa raggoodiiyo rabbigood adeeco wey xaafidaatun kuwa ilaaliyo wey lilgaybi qarsoonaanta bimaakii sababti xafida allaahu ilaah uu yidhi ilaaliya walaatii gabdhaha aad takhaafuuna ka cabsataan nushuusahunna iskoryeelidooda faciduuhunna waaniya wahjuruuhunna uga taga fi lmadaajici jiifka wadribuuhunna garaaca fain adacnakum hadday idin ogolaadaan falaa tabquu ha dalbina calayhina korkooda sabiilan wadda lagu garaaco in allaha eebe kaana wuxuu noqday caliyan alla addoommadiisa ka koreeya kabiiran weyn ee wain khiftum haddaad cabsataan shiqaaqa baynihima ninkiiyo naagta kala tagooda fabcasuu waxaad bixisaan xakaman garsoore min ahlihi ninka ciddiisa waxakaman garsooro kale min ahliha gabadha ciddooda in yuriida labada garsoore hadday rabaan islaaxan wanaajin reerkii la dhaqoo la wanaajiyo yuwafiq illah ilaah baa waafajin bayna
goodii arrintii guul bay ku dhammaan in allaha eebe kaana wuxuu noqday caliiman alla addoommadiisa xogtoodiiyo danahooda og khabiiran alla xog ogaala wallahu aclam.